marka eegtay sawirkii aan soo socday furaha gaariga sidaa lahaa ee waxa weeye markaa saa u fiirisay waxna aanay ka khaldanayn maxaad adugu ku qiimaysay comment laakiin ma ka bixisay bal ilaahay dadku u hadal waxna dadka ha u qarin aniga ha aniga waxaan arkay qurux ragga la yiri ma quruxsanidin laakiin ragga inay qurux badnaadaan dumarkay muhiim u tahay quruxda ragga iyo dumarkaba kama maarmaan socodkaadana waxay isoo xasuusisay qof aad ku diganayso aad leedahay uurkayga iyo maanka uma rooni karaystay kuma rabe ha iraafin hadba soo rogaal celinta ha ku raagi oo raaliyaan helay rara orta markaasan dib inti lagu celiy furihiyaa idilib ani furihi walaal ila adeer ilaahay baan kugu dhaariya diiniyo fiiri yacni ma mulkiilaha b m w baad ahayd markaasaan lahayd uurkayga haliyay tahay ilaahay dartiiba furaha ilaahay dartiiba furaha saasaga lahaa inaanu jeed kale ka lahayn baa wallaahaya oo billaahi oo tallaahaya dadku laakiin qaar waxay soo ya wixii baa iskuu ka hagaagen adeer wallaah ilaahay marku uurkaaga ogyahay ummaddana aad daacad u tahay calooshana aad ka caafimaad qabto musqi kale aanad dhibin xaaraan aanad cunin aanad sinaysan waxyaaba khaldan aanad samaynin shaarkaagu kaamaan hiro ummad ilahay nabadgeliso aad daacad iska tahay waxa weeye dad baa dembi kaa rogtaa oo kugu dambaabiya waan soo bixiya waxaan ku yiri somalilan haddaan tal iyo qaraabana han ku yiri ninkaha ya ninkaa ninkaha haye muuse bixiya xataa kusoo qoran waxaan ku yiri suldan aad baan ku teegeeray laakiin diini igu ogow dee ilaa haddeertan baarlamaanka baan sugaya inay ii soo jawaabaan adkaatay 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 bo bala ku cayaadhe bo waxbaa bakyari garaxsasada bo waxbaa bakyari sheegayso horta cidda diiriyo mid baan kuu sheegahayaa cidda socodka ka xanaaday horta xanuun balaabaa haya waxay doonayaan dhaqaatiir balaah sida waxay raan antibiotic balaah inaade ay oga qaadaan caafimaad balaah ilaan waa wada balay walaale intaa igu jooj adkaatay adkaatay waxaile waxa haya xanuun balaahay balaay qaaday bal ma waxaad aragtay haniyeetay nin ininka masaynaya ka war ala xataa oo qurux rag baan commentigooda yara fiirid kor baan ka eegay sabaxa qaar waxa qorayaan ninku xataa oo qurux badana ee susule waya nin in usuurooraya maad aragtay oo commentiga usoo galayo cadda iyo qurux badana ka bixinaya gabal haba falaqayse bal noocaa ka waran maxay odhan karna hala garaaca shaashada waana amarkayga haniyeytina hala dhegayso warkeeda xaggeedana shaashada ka garaaca xaggana ka garaaca okay haye ninka skiinkaas uu ku yaalo oo garkaas uu ku yaalo oo ilkahaas cadcad ay ku yaalaan oo midabkaas quruxda badan uu ku yaalo oo timaha uu ku yaalo alla waa jalas ha waa jalas shaashada garaaca lakiin amarkiina waa shaqadiina waan garanaya hayeabwaankaygi baa yimid cabdiraxmaan qoslaay laa ilaaha ila allah cabdiraxmaan qoslaay horta hala igu yaaco war cabdiraxmaan qoslaay hala igu yaaco hala igu yaaco walaalkay allah saa u jeclahay ninkaas haddaad ogtihiin adoo gam ay ooladaaya inaan galgasho hoon isciilo darta oon gogosha hiifo garaadku hadduu ku siiye adoo hooba guraaya inaan gulun gulun cilloodo oo aan uga gucleeyo u guran dibad wareeyo
sheego garaadku haduu ku siiusta ahaydib u gocan xasuusta cabdiraxmaan quslaaye walaalkay macaan aad baan kuu salaamayamiraha ninka iskale ayaa soo galay cabdiraxmaan aad baan u salaamaya walaalkay iga yar inkastoo beryahan aniga waxaad ii qaadaa heesti ahayd hadduu beer ku qaybsamo barban hadii ku siin la wadnahayga bidixdana isaa raba anugu haddaad garanays wallahi adaa ku cod fiican ii dhame maaqan hadduu beer ku qaybsamo barban hadii ku siin la wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa kagana waan la bixi laaana maxaan kuu qaadi lahaa ma taqaanaa heeska ah urkiyo qalbigiya haddii adan ku ul ubaxiyo jacayl kulaman sugee urkiyo qalbi qortar haddii agna ku ol ubaxiyo jacayl kulaman sugee ise eelkaad walaha ku abuurtay baan abidiga go'ayn nafku aamintaa sida eeri dhaban deen weyday olo garka arag araggiisa ka ku ildogsado amaan iyo ducaba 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 waad istaa heshaa allah inan ku tirshee ayatinkuwa arag waxaasaa qoorka dawadii indhaha haddii aanad ahayn ilma socota iyo oy kama go'e iyo aramida jacayl waa aawada ambadayo waxaan ayada u mare ee maxaduran lahayd araggiisa ka ku ildogsado amaan iyo ducaba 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 waad istaa heshaa garweyn inan ku tirshee ee ayatiinku waxaasaa kaa qoray nacallaa sheedaan ku taal